hogamiyaha madasha xisbiga qaran Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa kulan xasaasi ah magaalada London ee dalka Ingiriiska kula qaatay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan kulanka labada masuul ayaa waxa diirada lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada siyaasada amniga dhaqaalaha doorashada la filayay inay dalka ka dhacdo 2022 ilaa 2022 sidoo kale madaxweyni hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif iyo James Swan ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee doorashada galmudug labada masuul ayaa isku afkartay in doorashada galmudug ay noqoto mid ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada ayna u dhacdo qaab ay heshiis ku yihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee deegaanadaasi sidoo kale Sheikh Sharif iyo Swan ayaa ku taliyay in xal degdeg ah loo helo khilaafka muddada dheer qaatay ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira waxayna dhammaan dhinacyada ugu baaqeen inay isugu yimaadaan miiska wada hadalka ugu dambeyn ba ambassador James Swan ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ayaa sheegay inay muhiim tahay in saamilayda siyaasadda Soomaaliya kaalin way ka qaataan sidii xal looga heli lahaa arrimaha doorashooyinka kulankani ayaa ku soo aadaya xilli ay meel xasaasi ah maraysa xiisadda u dhaxaysa ahlu sunna iyo dowladda dhexe iyadoo laga cabsi qabay inay dhowsamareeb martigelisa laba madaxweyne oo ka kala socda ahlu sunna iyo dowladda halka madaxweyne xaaf uu howlo doorasho ka wada magaalada Gaalkacyo Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Telefishinka Caalamiga Star TV